السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عنا ونكسن داود يا المل والبعد جوكتان با قد بضع أدوار كنا كم غلي دونتان وحاكم إذا رئيس الوزراء الدلك إيطوبيا دكتور أبي أحمد يا سوغاني مقالة جيجيغا يا عاصمة دول ديان كالصومالي دا أيضا إن الدول دو عين الشعوين إن أجدد السفر كا دك دك هاي لما فلان كا رئيس الوزراء وكوين مقالة جيجيغا يا عاصمة دول ديان كالصومالي دا حسيشه رجل زرها يا ماتا وحاو بغضي مقالة مراكاجو يدك مدى قبر بايا حول الشغير كسوي انتظى بارها صوبرا كغير محوروه دي عبارو كل دن وحال كاسي رجل زرو كبالان قاضي انو قعانكا قيرسين يا عبارها بلانانا كسو دي دلو ديگان كسو ماليدا سيدو كان حوقة تي بلفا يا ورر حوقم كسو قاضي كبالك عمفرطا يوغو مقالو ان بلانانا كاترسن كبالك عمفرطا وحالي حوقة تي بلف لوغا حري وقت يو رجل زروها وقلده كود القلبات كبالك عمفرطا أي ديبو قبصين حقوقة تي بي ال اف مقالوين كاي كلا قبصين وحاكا لمدا مقالوين كا بالا مقالا كلبت رزو مقالوين كا سوطن بايا وحالا شغير حقوقة تي بي ال اف مركلا قعان تودق لين سيدو كلا دقالا خلال ايا كسعوني قبل كا اورميا ايضو شروين اكتر لقبا قابلين قبل كا اورميا وحزبية معارض كا يا محافظ كا اورمضو ايا هالكا لسكوة جهيا لقبا قابلين ايو qodob raasiyo qodob kale oo faafasanay warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegantahay 25ta bisha kobaad 2022 hadayna ugu gudagalo wararkeena oo faafasan degmada daraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida safarka ra'iisul wasaaraha ayaa hore warbaahinta looga shaaceen ayadoo ra'iisul wasaaruhu uu saaka subaxnimadii hore uu soo gaaray magaalada Jigjiga haseeshe ra'iisul wasaaraha ayaa markii uu uga soo gudbay magaalada Jigjiga degmada qabr bayaha isagoo booqday tuulooyinka ay ku sugan dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen ee xoolahoodina abaaraha raaceen ama ay waxyeelayeen ra'iisul wasaaraha ayaa mar uu la hadlay dadka ku sugan magaalada lagu magacaabo Maragajo ayaa waxa uu sheegay dawladda federaalka inay si dhab ah uga qayb qaadan doonto ama si xoogan ay gacan uga geysan doonto abaaraha xoogan ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida asagoo ra'iisul wasaaruhu sheegay inay dawladda federaalku raashin iyo biyaba ay sidoo ku dhaqsaha badal la soo gaari doonto meelaha ay abaaruhu sida weyn uga jiraan haseeshe shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax badan iska weydiiyay safarka ra'iisul wasaaraha la shacaynay dawladduna ayna hore u shaacin inuu ra'iisul wasaaruhu ku soo wajahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabku waxay sheegeen arrin siyaasadeed inta ay safarka ra'iisul wasaaraha maadaama la firayo dalka Itoobiya inuu shirweyne qaran oo xisbiyada mucaaradka muhaafadka aqoonyahanka isku wajihi doonaan si ayaha dalka looga hadlayo meesha loo jahaynayo dalka Itoobiya sanad iyo dhowr bilood dagaal xoogan ku soo jira ayaa hadda guranadkii waxaa la isku afgartay inuu shirweyne qaran dhaco dastuurka iyo luqadda iyo ajendaha ajendayaal badan oo kale oo dalka ay is ka talinaya laga wada hadli doono shirka sidoo kale waxaa la sheegay shirweynaha qaran inay xisbiyo la isku wajihi doono ama qolo walba danta waxa ugu jira inay ayadu ka hadlayso ayadoo isbahaysiyo waaweyn la filayo inay halkaasi ka dhici doonaan ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu rajaynayaa Soomaalida iyo Oromada inay isku dhanka istaagi doonaan xaaladda guud ee dalka haseeshe qoomiyadda Oromada ayaa ku kala qaybsan sida la sheegayo dastuurka dalka iyo magaca beddelka calanka sida loo wajahayo sidoo kale dagaal qaran ayaa waxay ka socdaan gobolka Canfarta xoogga TPLF ayaa ilaa waqtigii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka hawlgali jiray gobolka Canfarta magaalooyinka waaweyn ee laga xoreeyay xoogga TPLF dib u soo galay xoogga TPLF ayaa 24 saacadood ugu dambeeyay waxay dagaal qaran ku soo qaadeen gobolka Canfarta ayagoo gabi ahaanba la wareegay magaalooyinka Abala, Kelbet, Resu, Magala oo ka wada tirsan gobolka Canfarta oo galbeedka gobolka Canfarta u dhexeeya dhanka Tigreega xoogga TPLF dagaalada qaraaray dib u soo qaadanaya waa cadeynaysa in xoogga TPLF la awoodo si jirto ayaa horey dawladda federaalka military ee Itoobiya ugu wargelisay inayna gudaha u gali karin waqooyiga dalka Itoobiya dawladda Itoobiya ayaa beesha caalamka waxay ku cadaadisay marnana inay waqooyiga dalka u talaabin ayaa halkaas xoogga TPLF lagu wargelay inay gobolkooda kaliya ku sugnadaan haseeshe weeraradan ay xoogga Tigreegu soo qaadanaya waxay cadeynaysa inay xoogga TPLF mar kale is awood bidan inay dagaal ku sii qaadi karaan dalweynaha kale ee Itoobiya
qowmiyad canfarta ayaa waxay sheegtay inay dagaal la xiriir kula jireen xoogga TPLF ayagoo codsi u dirsaday dawladda federaalka inay ka soo qayb qaadato dagaalka lagu jiray xoogga TPLF maleeshiyaadka canfarta ayaa la soo sheegay inay aas ugu taxallu jireen xoogga TPLF ay kor istaagaan dhulka la dib u sii qabsadaan xoogga TPLF ayaa la soo sheegay inay weli ku sii durkayaan gudaha gobolka canfarta ayadoo la garanayo dawladda federaalku waxay kaga jawaabi doonto safarka ra'iisul wasaaraha iyo waxa ku soo aadaya dagaalada qaraar ee markale dib u soo cusboonaysa iyadoo la garanayo ra'iisul wasaaruhu siyaasadda iyo ujeedadii uu kala ahaa safarkiisan hase yeeshee siyaasiyiinta u dhawn dalal siyaasadda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu taageero military iyo taageero dhanka siyaasadda ee xoogga oromada iyo Soomaalidu ay isku mowqif ka istaagaan shirweynaha la qaban qaabinayo inuu uga yimid dowlad deegaanka si uu wadatashi ula sameeyo xukuumadda iyo saamilaha siyaasadeed ee dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida maadaama dadka Itoobiyaan qoomiyadu dhamaan ay soo wada tashanayaan koox koox iyo xisbi xisbi iyo grup grup la isku raaci doono qolo walba ay dhanka ka eeg doonta maslaxada ugu jirto ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu la wadaagi doonaa fikradda ay oromada iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka aaminsan yihiin shirweynaha qaran isagu Soomaalida ugu bandhigo iyo waxa ay ku aaminsan yihiin fikradooda uu ka dhageysto sidoo kale dagaalada qaran ayaa waxay ka soconayaan gobolka Oromiya jamhada ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa la soo sheegay inay dagaal xeer ku qaaday fariisimaha ilaa militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka oromada jamhada ola ayaa aad ugu sii xoogaysatay bilihii ugu dambeeyay ayada jamhadu ay dagaal xeer gashay militariga dalka Itoobiya deegaanna aad u tiro badan ay ka horeysay jamhada ayaa hore waxay u sheegtay inay hub aad u tiro badan ka furatay militariga dalka Itoobiya ayadoo jamhadu ay dhalinyaro badan tababar u furayso dhalinyaradaana hubka noocyada kala duwan loo qaybinayo jamhada oromada ayaa lagu eedeeyay inay dhalinyarada oromada saddex qaybood u kala saartay qayb ciidanka bantariga qayb dhar cadda oo bulshada iyo caasimadaha lagu daabulayo si ay sirta dawladda arrimo gaar ahan halkaasi howlaha howlgallo gaar ah oo jamhada waafaqsan ay halkaasi uga fuliyaan sidoo kale jamhada ayaa la soo sheegay inay fikradeeda siyaasadeed ay ka gadayso gebi ahaanba shacabka oromada duq iyo waayeelba iyo dhalinyaradaba dhammaanna ay si shirweyne qaran ahaa ay u abaabulayso ayadoo oromada ugu baaqaysa jamhadaasi inaan marnana la aqoonsanin dowladda dr abiy axmed wax kasta oo ka soo baxana aan marna dhag jalaq loo siinin gobolka oromiya waxaa ku sugan xoogaga mucaaradka ee oromada ee la siiday dhowaan dowladda federaalku ee cabsiyada ka sii deysay ayagoo halkaasi xukuumadda iyo odi dhaqameedka gobolka oromada ay shirar gooskoosa kula leeyihiin dowladda dr abiy axmed ayaa waxay u sii deysay xoogaga oromada inay shacabka oromada fikradooda soo ururiyaan ayaguna ay ku matalaan shirweynaha qaran ee la qaban qaabinayo inuu dalka Itoobiya ka dhaco oromada iyo waxaa la sheegay axmaaradu inay si weyn ugu sii kala fogeen dastuurka dalka Itoobiya iyadoo la sheegay oromadu inay rabtay federalism aan qoomi ku salaysneyn oon dalka kale qubqubaynin oromada ayaa waxay rabtaa federalism sida hadda wax yar ka duwan oo ah inaan dalka la kala lahayn hase yeeshee federalism oo maamul kasta uu deegaankiisa ku sugan yahay shacabka Itoobiyana meel kasta oo dalka inay degi karaan ama ay say dooran hawshooda uga fulan karaan dastuurka Itoobiya hadda jira ayaa wuxuu qorayaa qoomi qabiil kasta deegaankiisa inuu qabiilada kale ayna deegaanka ka dhex samaysan karin asagoo jinsiyadiisa iyo qoomiyadiisa loo fiirinayo sidoo kale dastuurku waxa uu qorayaa sharciyada gaarka u ah qoomiyadaha ina qabiilka lagu qorayo iyo luqadiisa iyo meesha uu ka soo jeedo tan iyo kulanti dambe wacan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh